war qoraal ay suuda jiray soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya gaar ahaan ismarigaaga xoogan ee ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee 2022ka beesha caalamka ayaa markii hore qoraalka ku sheegaysay inay soo dhaweeyayso qabashada shirka weecilaamiyaha madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo kaasoo lagu wado inuu qabsamay 17ka bisha February soo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ka digay in dib u dhac ku yimaado shirkaasi iyadoo sababta la dhigayo khilaafka ka taagan halka lagu qabanayo war saxaafadda ay si wajir ah soo saaranayaan sidoo kale waxa lagu sheegay in shirkuna yahay fursad ugu dambeysay halka loogu gaarayo qabashada doorashooyinka dalka Soomaaliya war saxaafadda ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa u dhignaa saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweeyeen ku dhawaaqida in madaxa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ku xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kulmi doonaan 15ka bisha February si loo dhameystiraan qabanqaabada hirgelinta doorashooyinka ee 17ka bisha September loona siiyo qaadi lahaa horumarkii la gaaray intii socday shirka madaxa dhuso mareeb dhawaan qabsoomay saaxiibada beesha caalamku ma aaminsanayn su'aasha ku saabsan goobta shirku lagu qabanayo ay cadowdaar u noqoto dib u dhac kasoo ku yimaada shir madaxaadkan muhiimka waxaanu doorbideynaa madaxa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka iyagoo ku shaqeynaya niyadda wax lagu dhisanayo inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadalada dhuso mareeb isla markaasina ka heshiiyaan jadwalka doorasho oo gaaban kaasi oo laga maarmaan u ah hirgelinta doorashooyinka 17-ka bisha September lagu heshiiyay waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay wadahadalada ka soo bilaabmay dhuso mareeb si dhaqsaha loogu mirin dhaliyo marka lagu gudagalo wadahadalada soo socda waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ku xubnaha ka ah isla markaasina ka qayb galaya shir madaxaadka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay la tashadaan saamilada soo kale ee Soomaaliya wadahadalada uu noqdaan kuwa laga baarandigay hala joogo waqtigii laga fogaan lahaa talaabooyinka hal dhinacooda kaliya qaadaan isla markaasina si dhakhdhasaleh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17ka bisha September si loo doorto madaxweyne cusub ayaa lagu yiri qoraalka geesta kale dawladda Mareykanka ayaa war ay soo saartay waxay fariin toos ah la wadaagtay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka goboleedyada waxayna ku booriyeen in xaliyaan arrimaha ku korgudban heshiiska doorashada 17ka bisha September ugu gaadhay Muqdisho barreenta ka soo baxday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa adkaynaysa fariin ka timid beesha caalamka oo ka digaysa in shirku dhaafo 17ka bisha February waxaana sidoo kale ka digay in codaarka ugu weyn uu noqdo inaan wali la isku waafaqin halka lagu qaban lahaa shirkaasi waxaan ku boorinaa hoggaamiyeyaasha in xaliyaan arrimaha looga doodayo shirka ka dhacay dhuso mareeb aan waqti kooban ku qaataan doorashada iyadoo aan la dhinac marin heshiiska doorashada ee 17ka bisha September ayaa lagu wareeray qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya fariintan oo si toos ah u taabanaysa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo kana timid xafiiska danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Mareykanka toolan iyo mamato ayaa la raaciyay waxaa la joogaa waqtiga la muujin lahaa hoggaamisay lahaa oo jihadiisa cad yahay iyo in midnimo lagu wajaho wax walba si loogu dhaqaaqo wada wanaagsan Soomaaliya isla markaasina tusaale u noqdo mustaqbalka qaaradda Afrika madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaan wali ku heshiin arrimaha doorashooyinka waxaana la filayaa in marka la soo fadhiistaan madaxdaasi isla markaasina wadahadal ku dhameeyaan arrimaha urtaagan doorashooyinka shirka dhuso mareeb ku wax ka dhamaaday fashil iyadoo siyaasiyaha iyadoo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay inuu tanaasul badan sameeyay balse loo tanaasul waayay si kastaba ahaatee shirka ku baaqay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu baaqay aan wali la ilaamin halka rasmiga ayaa lagu qabanayo beesha caalamka ayaana ku riixaysa hoggaamiyaha Soomaalida inay heshiiyaan oo meel wax wada dhigaan Hansu Dalha STR TV